Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal halkani waa RTN wa anigu waa Cabdi Axmed Abdullahi ku soo dhawaada la hadal waxa studio-ga martiin ugu ah Yahya Daahiye oo ah agaasimaha warbaahinta maamulka wajeer aan akhirta hawada nagala socotaan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkan waxyaabaha ku saabsan maamulka wajeer mise county government ka sida loo yaqaan يحيى وجرك ورم بلورت ان عبديو وجر ادبا لو فيعني هي ان انكستو وقتي كل لو جيره او روب كنا ادو داهين هي او وح روب كمدين لهتان حدنا سيده روبكا اي او غابين ميل ولبا اه اي وجر او غابين لكن حدنا الحمد لله اوكي ما شاء الله ان يحيى هل بان ربا هورتا انان كويديو بل جود أهان أديغو أهنين دالي يراه أو هادا سو كعي أما سي كعي ولي بل جود أهان إنو سو كوب فكرة داد كقبتد دولة دها ما عرقتي أفرتني تدوب الدولة دود أياك جرا ودن كنكينيا كدب مركي لأس أسي أما لهرقلي دستوركي عصبا درين كاقة بل إيشك أو كو سابسن دولة دهان runtii kadib ansixintii dastuurkii 2010ka ee dawladda Kenya ay ku sameysatay 47 maamul goboleed ama maamul deegaaneed in deegaankii hore loo oran jiray gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalida Kenya ay degan tahay taa waxay u ahayd nimco barwaaqo maadaama ay Soomaalidu ku dhaqan deegaanadaasi ay ka xoroobeen in maamulidooda iyo waliba wixii agab iyo dhaqaale ee ku toosi laha gobolka isaga ay maartay si toos ah oo dastuurka ku cad ay ugu helayaan maamulka dhexe ee loo yaqaan dawladda dhexe ee fadhigeedu yahay Nairobi marka waxay la mid ahayd xornimadii labaad oo marka labaad ay helaan deegaanadaasi anigu kama waramin kara deegaanada kale ee aan ka ahayn inta ka baxsan gobolkii hore loo oran jiray Waqooyi Bari maadaama intooda badan adeegyada loo yaqaan adeegyada aasaasiga ah oo basic services ka intooda badan aysan aad uga dhibanayn oo hadii aad eegtid Kiambu oo kale deegaan ahaan waxyaabaha u taray dastuurkan cusub iyo nidaamkan cusub ee ismaamul goboleedyada iyo horey wixii ay sii haysteen iyo wixii jiri jiray waxa laga yaabaa in aathaar ama isbeddel weyn aysan ka jirin laakiin hadii deegaanka anaga wajeer kale aad midal u soo qaadatid 2013 ka hor wajeer qaabka ahayd iyo nidaamkii wax u heli jirtay iyo hadda waxay kala yihiin habeen iyo daraar marka anigu dareenkayga waxa waaye in nidaamkan cusub ee devolution-ka ee 2013kii dastuurka lagu qeexay oo ahayd in maamul goboleedyo 47 la sameeyo oo dowladasi iskooda isu maamulaan waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican isla markaana faa'iido u ahayd Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari Kenya horta aan yahay aad baad u mahadsantay waayo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waa gobolka labaad ugu weyn wadankan saad u soo tabisay waxyaabo qaar oo ma aragtay dad maartay xurriyadooda la xanibay ay ahaayeen tan iyo waagi wadankan uu xurriyad ay wadanka uu xurriyad qaatay 1963 balse weli waxaa jira waxyaabo ma aragtay adeeg bulshadeed oo muhiim ah sida maaragtay waraaqaha aqoonsiga kaba soo qaad ID card-ka baasaboorka waxaan xasuustaa waaba jirtay wax oo xafiis baasaboor laga maamulay oo Garissa laga furay ayaa jiray laakiin waxaad moodaa inkastoo waxyaalaha qaar aysan maaragtay aysan dowlad maamulka dowladaha maaragtay gobolada ka jiro aan weli loo gudbinin mise sharciga uu sandhigeynin maanta bilmathala kibandaha in la bixiyo oo maaragtay lagu soo wareejiyo dowladda maaragtay wajeer mise ta Garissa mise ta Kiambu weli ma isleedahay xornimada maanta wajeer ka jirto inay tahay mid buuxdo anako taas duulaan ku ah in runtii markii la yiraahdo fikir ahaan xagga howlahaasi
oo waliba ama adeegyadaasi oon weli lagu wareejinin dowladda dhexe ee dowladda gobolka ee countyga dastuurka isla markaana sida ku qoran ay tahay adeegyada ay la hartay dowladda dhexe runtii way jiraan gaabis aad u fara badan waxaa jira maartii rajadii iyo shacabkii maartii waxyaabihii uu doonayay dastuurka cusub uu ku doonayay waxyaabaha nusqaan bay ka mid tahay adeegyadaasina waa adeegyo oo maartii maamulka dhexe uu la haray waayo marka welina si toos ah looguma soo wareejinin maamulada gobolada dalka way jirtaa weli dhanka tacliinta kale dhanka ammaanka dhanka maamulka guud ee diiwaangelinada sida kibandhaha jeegtay kaarka aqoonsiga qaranka baasboorada warqadaha dhalashada iyo waxyaabaha maaragtay hataa warqadaha kale lagu bixiyey lahaanshaha dhulka waxyaabahaasi oo dhan weli waxay yihiin waxyaabaha ay la hartay dowladda dhexe marka way jirtaa in shacabkii waxyaabahaasi weli aysan ka dhargin oo ay ka maaragtay sidii ay rabeen ay maaragtay uga gaarin rabitaankoodii laakiin adeegyada kale ee loo gudbiyey maamul goboleedyada sida adeegyada biyaha oo kale beeraha wadooyinka caafimaadka waxbarashada asaasiga oo dugsiyada maaragtay hoose kenya ku loo yaqaano pre-primary school dugsiyada hoose inta ka hooseysa intaasi dhammaantood kolley maamul walba deegaan walba hadda ka jira waxqabadkiisa waa ka duwan yahay kan kale oo isku wada mido kulligood way boqolkiiba boqol bay yihiin kuma dhihi kara laakiin iyadoo maamulka ay ku xiran tahay haddana waxbaa jira iska bedelay inta badan maamulada marka inkastoo weli dhanka adeegyadaasi ay la hartay dowladda dhexe gaabis uu ka jiro haddana adeegyada 14-ka ah ee lagu wareejiyey dowladaha maamul goboleedyada ani waxaan oran karaa waxaa ka jira isbedel weyn iyo weliba horumar yaxay waxaan ku diinaa soo dhoweynta bulshada ama dadweynaha wajeer ay u soo dhoweeyeen dowladdan county government-ka tan iyo doorashadii hore markay dhaceen ilaa haatan sidaad u aragtaa adigu runtii shacabka dastuurkii markay u codeynayeenba badankooda way ogaayeen waxyaabaha cusub oo dastuurkan cusub hadda kenya lagu dhaqo uu la imaan doono marka labada kun iyo tobankii aqlabeed ahaan dastuurkan waxaa lagu ansixiyey ku dhawaad 77 dalka oo dhan marka wajeer iyo gobolka waqooyi bari ka sokow guud ahaan dalkaba waxaa dadka ay dastuurkan u ansixinayeen ay u taageerayeen iyagoo og waxyaabaha ku qoran oo maaragtay uu dhaqangelinayo marka waxyaabahaasi isku diyaarintooda iyo soo dhoweyntooda baa ku qasbay in shacabka maaragtay ay doortaan ansixinta dastuurkan cusub haddaan si gaar uga hadlo wajeer oo kale xilligii maamulka dalka lagu wado uu ahaa keli maamulka dowladda dhexe oysan jiri jirin dowlad goboleedyada wajeer waa dhul weyn oo baaxadiisi yahay 56,000 oo kilomitar murabaca ku dhawaad markii qiyaas ahaan boqolkiiba loo xisaaba dhulka kenya waa 17% dhaqaalaha kusoo hagaagi jiray oo sanad walba markii sanad miisaaniyadka dhaqaalaha la akrinayo dhaqaalaha wajeer kusoo hagaaga laakiin hadda waxyaabii wax cad waaye wax oo nin fadhiya nairobi uu ku go-aaminayo oo uu leeyahay maaragtaye waxaan kugu talagalay in sanadkan aad hesha lacag intaas ah sanad dhamaan uu ka nusqaamiyey ma jirto waxa weeyaan inta badan hadda maamul goboleedyada lacagaha miisaaniyadda sanad lacagadeed walba ay ka helaan way kortaa oo sara bay usii kacdaa marka hadda haddii ay wajeer lagu talagalay lacagta helaysa ay tahay 7 bilyan dastuurka bay ku qoran tahay haddii 8 ay tahay sanad kasoo socda 8 bay noqonaysaa ma jira nin iska nusqaamin karo ama iska kordhin karo sida uu rabo marka waxyaabahan ayaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay shacabka yaxay horta hadalkaaga aad baan ula dhacsanahay hal ayaan rabaa inaad daawadayaasha aad si fiican maaragtay oo si hufan si dabacsan aad u sharaxdid lacagahan faraha badan aad sheegaysid oo haddartan maaragtay kusoo arooro dowladda maamulka wajeer shacabka maanta joogo celdhaas iyo kan qolof xaraar joogo iyo kan maaragtay lagboqol joogo xisaabtaas siduu u maamulaa sidee ayuu u garan karaa war xisaabtan alleelehe meesha loogu talagalay iyo meeshan iyo meeshaas ayay kala martay
تاسان ربا إنهاد شرح في عنك بحيست دستورك مركي لباس مريي waxaa jira sharciyo lagu hagaayo ama lagu maamulayo lacagahan ee loo gudbiyo maamulada countiga oo horeyn inta aan la dejinin xisaabta miisaaniyadda sanadka cusub bilaabanay 6 bilood 7 bilood ka hor baa waxa la sameeyaa kulamo oo wacyigelin ah oo shacabka lagu wacyigelinayo oo ay kaga qayb qaadanayaan go'aaminta xisaabaha miisaaniyadda cusub xageeb ay ku kala baxayaan idaarada sidee ay ku kala qaybsanayaan maxay yihiin mashruucyada maaragtay sanad lacageedkaas dawladda ay fulin doonto maxay yihiin ku maaragtay loo qorsheynayo in qayb qayb macnaheedu face face loo dhaqan geliyo marka hadii aan mid ku soo qaato waxa la sameeyaa marka dastuur marka sanad lacageed walba cusub miisaaniyada la sameeynaayo shacabka oo ku sugan deegaan baarlamaaniyada ayaa la isugu yeeraa wax public participation la loo sameeyaa marka shacabka ra'yigooda bay ka dhiibtaan waxyaabaha ay rabaan in miisaaniyada lagu daro deegaanka iyaga ay degan yihiin waliba waxyaabaha u daran macnaha priorities-ka si hadhow aysan u dhicin waxyaabihii qof waxyaabihii maartay dastuurkan uu ka taxadaray oo ahayd in maamulka dhexe Nairobi qof jooga treasury-ga uusan dhihin wajar in sanad lacageedkan waxay u baahan yihiin biyo waddo uma baahna caafimaad uma baahna lacagtooda dhan way degeliyo ama biyibad kale u geliyo marka taal sidii looga taxadaray darteed baa dastuurkan wuxuu qasbayaa in shacabka loo yeero la dhageysto oo laga qayb geliyo samaynta sanad lacageed walba miisaaniyadda uu ku dhaqangalaya maamulka markii iyada meesha ka jiro marka kaalintaas iyaga ka qaataan waxa weeyaan ka qaybgalka hagidda ama soo samaynta miisaaniyadda sanad lacageed walba cusub lagu qorsheynayo ama lagu dhaqangelinayo dowlad walba ka jirta deegaanada taa kadib marka waxaa ku xigta in maamulkii markii iyada meesha ka jira uu fuliyo mashaariicda iyaga ahaa macnaha uu dastuurka iyo weliba aqalka hoose ee baarlamaanka county assembly-ga uusan u ogolaanin maamulkaasi in lacagihii iyaga ahaa oo shacabka markii ka qayb qaadanayeen miisaaniyadda samaynteeda ay u qorsheeyeen in lagu fuliyo mashruuc fulan mathalan aansan loo weecinin mashruuc kale ama shaqo kale aan lagu qabsanin taa markuu maamulka ka baxo oo lacagtii mashruucii uu geliyo waxaa jira laba xafiisoo kale xafiiska maamula ama xakameeya miisaaniyadaha dhan oo dalka u leeyahay waxaa la yihahdaa office of the control of budget control of budget ama xafiiska xakamaynta miisaaniyadaha waxa uu sameynayaa inuu dabagal ku sameeyo miisaaniyadda sida loo soo gudbiyey ee maamulada dowlad goboleedyada u soo gudbiyeen dowladda dhexeba muwaafaqsan tahay sharciga dalka midda labaad ma laga qaybgeliyo shacabka tan saddexiisa marka allaala marka lacagta loo soo sii daynaya maamul goboleedyada haddii ay lacagta qaybta ugu horreysay ay ku qaateen in ay ku fuliyaan mashruuc fulan mashruucii isaga ahaa intay gaarsiiyeen intuu maraya si lacagta dhiman loogu soo sii daayo taa markii dhammaato kadib oo sanad miisaaniyadka laga baxa uu dhammaado waxaa jira haddana xafiiska xisaabiyaha qaran ee auditor general ka leeyahay isagana wuxuu dabagal ku sameynayaa maamul goboleedyada dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ee dowladda ay leedahay dhammaantood marka waxay u gudbinayaan xisaabahoodii dhanka lacagihii sidii ku isticmaaleen inta ay mareen waxyaabihii ay ka gaabiyeen waxooga aan ka yarar xagalo maamulka wajeer ma leeyahay hanti dhowra oo maaragtay maamulka ka socdo oo hantida dhowro iyadoo weli xisaabta loo gudbinin hanti dhowraha guud ee waddanka wuliyay maamul walbana wuu qabaa idaarad walbana way qabtaa waxaa la yihahdaa internal auditors macnaha xisaabiyaha gudaha ah oo inta xataa aan la gaarin xisaabiyaha qaran aan loo gudbinin macnaha mashruuc walba oo ay sameynayso dowladdu haddii ay wax ka qaldan yihiin nin sheego oo yiraahda waxbaana qaldan haddii isla markaas xataa wax isdabamaraan nin dhahaya waxan baa isdabamarsanoo maqan ama maarata isku toos xisaabtan baa isku toosnayn matalan oo kale haddii aan kusoo qaato maalin hore toddobaadii aan soo dhaafnay waxaa jiray arrintii warbaahinta aada uga badbadatay oo lacagihii la sheegayay lagu andacoonay inay ka lumeen idaaradawaxda caafimaadka lacagahaasi ninka sheegay inay wax isdabamarin inay jiraan laga shaki qabo
ama xisaabta aysan dhameystiraynin wuxuu ahaanin xisaabiye gudaha ah oo waaxda caafimaadka la shaqeeya ma aheyn xisaabiyaha qaran ee marka loo gudbiyo xisaabaha iyo buugaagta loo gudbinayo ma aheyn okay marka horta akhirtaha nadaawanayso halkan waa RTN waxaa ila jooga yahya dahiye oo ah agaasimaha warbaahinta dowladda gobolka wajeer aan yahya xisaabahan markaan ka hadlayno iyo maaragtay nidaamka dhan aad soo sheegtay oo xeerka maaragtay ku saleysan oo ka soo jeedo dastuurka cusub wadanka taas waa intii qorneed iyo habka wax loo sameeyo bal waxaad inooga sheegtaa dhibaatooyinka haysato dowladda wajeer oo ku saabsan xisaabaad isdabamaray qandaraas aan si fiican loo fulinin waayo cabashada horta way aad iyo aad bay u badnaatay ama aad iyo aad bay usoo kordhaysaa meelaha kale marka waxaan rabaa maadaama aad tahay afhayeenka dowladda wajeer arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa wajeer maamul ahaan waxaa jira ilaa iyo toban idaaradood tobankii idaaradood waxaa ka mid ah idaaradda biyaha waxaa ka mid ah tan caafimaadka tan tacliinta tan wadooyinka marka dhammaantoodoo adeegyada kala duwan bixiyaan marka mashruuc ay hirgelinayaan waxaa jira qeyb kale oo hoos timaado xafiiska maamulka governor oo iyadana ku samaynaysa dabagal waxaa la yihahdaa monitoring and evaluation unit manaha mashruuc walba sida loo samaynayo meesha uu maraya waxyaabahaasi dabagal ku samaysa haddii aan mithaal usoo qaato ilaa iminka ma jira mashruuc oo dowladda county governmentka wajeer ay bilowday sanadkii ugu horreeyay 2017-2018 ahaa oo ilaa hadda ama istaagay ama aan la dhammaystirin ma jiro inkastoo countiyada kale ay jiraan oo sida minaha wararka qaar aan ku maqlo wax caddayn uma hayo laakiin wajeer ilaa hadda ma jira mashruuc istaagay maadaama ay idaaraddaasi dabagal ku samayso mana jira mashruuc maaragtaye lagu bixiyey lacaga aan maaragtay macquul ahayn haddii ay dhacdo xataa maamul goboleedyada kale matalan haddii ay ka dhacdo inta badan arrintaasi waxaa dabagal ku sameeya xafiiska xisaabiyaha guud ee auditor generalka kadibna markuu ribootkiisa soo saaro wax ribootkiisa akhristo aqalka senatka aqalka baarlamaanka hoose iyo weliba xataa waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ama maamul xumada ECC loo yaqaan marka waaxda anshax xumada haddii ay aragto in isdabamarin ay jirti halkaas bay keeskeeda ka bilowdaa oo dacwo ay ku ogtaa dadkii iyo lagu ogaa in mashruucaasi si toosa loo fuliyo marka laakiin ani waxaan ku hubin karaa mashaariicdii aan bilownay sanad lacageedkii 2013-2014 maamulka wajeer ilaa iyo haddadan dhammaantood way wada hirgeleen mashaariicda ugu waaweynaa ee flagship projects loo yaqaanana sanadka ayaan bilownay waxaa ka mid ah wadooyinka 28 kilomitar ah oo bartamaha magaalada wajeer loo sameynaya waxaan bilownay sanad lacageedkii 2014 bilowgiisa waanu dhammaynay sanad lacageedkii hadda aan soo dhaafayn intu dhammaanin ka hor waxaa kaloo ka mid ah inaan u sameyno xafiis maamulka uu dego oo u noqdo fadhi hadda xafiiskaasi aan kula hadlayay waa xafiis cusub oo lagu guuray oo maamulka wajeer hadda u ka shaqeeyo sidoo kale xafiiskii iyo meeshii uu fadhiisan lahaa baarlamaanka aqalka hoose wajeerna isagana ilaa hadda gabagabada ayuu marayaa bishan 2-toobnaada horteenna dhammaadkeeda waxaa la filayaa iyagana in ay ku guuraan xildhibaanada iyo shaqaalahooda kale dowladda wajeer si aan u dejinno keli waxaa maamulka wajeer uu dhisay ilaa iyo 30 guri oo loo yaqaanaa gurihii ay degi lahaayeen shaqaalihii ward administratorska macnaha dadkii maaraynta iyo maamulka u samayn lahaa ward walba sidoo kale 6 subcounty waxaan u sameynay subcounty administration offices dhammaantood intaa waxaan u sameynay si subcounty walba ninka u xilsaaran dhanka beeraha sargaalka u xilsaaran dhanka adeegyada biyaha kan tacliinta dhammaantood ay u yeeshaan xafiis magaalada wajeer ka baxsan oo ay fariistaan oo adeegyadoodii ka fuliyaan si maadaama dastuurkan marintiisa ay sabab weed in adeega loo dhaweeyo shacabka shacabkan ay halkaa uga dhaweedaan ay ka helaan maaragtay adeeg dhow iyo adeeg bixiyaal inta badan u dhow yahya dhismaha guryahan aada hadda sheegaysid
صدون كاس ماريال ماريال محيسان وصو محي أرن وحقايا رد هذه أيان أنا جو أملاينا يا بل وربحين ديري أنا قصي ردي بيسان داهن وحن سمينا يلا وده كن يو أفرق التوان كي بيشس ديدا ديار بعين مركا مامولك وجرنا وحلوري شيء إن مركي لقى صباح حلقي ترى سلنا ثورتي أي مامولك إذا قالها هاي شيء dowladda county wajir waxa lagu wareejiyay 2013 July bisha 7 marka muddo sanad ay bay u qaadatay dejinta iyo sameynta waa guriyadaasi ee maamul goboleedyada iyo ward administration ka kan kale ee weyn ee dowladda weyn ee maamulka county ga ay hadda ku guurtay ka wuxuu u dahay wuxuu aha dhismo weyn buu aha dhismo weyn ma qaato sanad iyo 2 sano mararka qaar xitaa intaas ka badan buu qaataa midna hada dabaqano kale waxa laga yaabaa in ay qaadato 3 sano dhisidiisa maadaama uu u baahan yahay waqti in la siiyo guriga ee hagaajintiisa iyo dhisidiisa marka guriyadaasi waa weyn ay fariisanayaan maamulka executive ka county government ka iyo kan kale aqalka baarlamaanka legislative ka ee county assembly ga inta aan ka ahayn kuwa kale muddo sanad 6 bilood inta u dhaxeysa ayaan ku sameeyay waxa kale oo kasoo koob dhismooyinkan adeegyada lagu bixiyo isbitaalada yar yar aan hagaajinay oo ilaa iyo 4 ila ba gaaraya oo ay yihiin qaybaha ay ku umulaan mamooyinka oo maternity wings loo yaqaan waxyaabo aan sameeyay waxa kamida iskuulada caruurta da'yarta ee aan gaarin dugsiga hoose loogu bilaabo preparatory schoolka oo ECD loo yaqaan ayagana waan hagaajinay marka qaar kood iskuulka oo kale ma ka dhisay sidoo maadaama uu yahay 2 class oo kali waxay ku qaadanaysaa xataa 2 bilood 3 bilood marka ugu badan tahay 4 bilood waxayna ku xiran tahay maaragtay mashruuc markii la bilaabay iyo waqtiga loogu talagalay inuu dhamaado een ciyaalasha aan qodno qaarkood waxaan ku qodnaa maalmo 2 bari 3 bari okay 3 bari kadib darar baa loo sameeyaa piping baa loo sameeyaa maamulka wajirna haddana aan kula hadlayo iyo markii laga soo bilaabo 2013kii bisha 8aad wuxuu qoday ilaa 104 ciil ciilalku dheerarkooda waa intee qaar waxay gaarayaan ilaa iyo 300 oo mitir oo hoosa qaarna 250 ilaa biyaha meesha laga gaaray bay ku xiran tahay meelaha aad maartay ceelaha aad ka qodeen ma maartay meelaha remiiga ee deegan oo baahida maartay baan ka jirto meelaha weey maadaama magaalada Wajeer gudaheeda ay tahay meel biyeed ay dhow yihiin oo magaalada Wajeer biyeheedu waxay jiraan ilaa iyo qaar xataa 10 feet 16 feet biyaha waa la gaaraya marka wax ceel ceelashaasi 104 aan ka qodnay ma aha wax meelaha maaragtay magaalada Wajeer ah waa miyiga waa baadiyaha waxaan ka qodnay meelo qaarkood xataa tuulooyin hagaagsanaa ma dhisnaa dhowr sano 30 sano 40 sano soo jiray oo biyo-la'aan ahaan jiray baan ka qodnay ceelashaasi 104 kaas ceel haddana oo waqti kuleyl aad u daran oo oon baan u jiray xilay xukumay in lagu baxsado maasha waxa hata inta badan ee guuraa ka yimid meelo fogfog oo ila ijaar hata ay wajir biyo soo doonta hada wajir waxa ku soo jabay xoolahi dalka dariska Soomaaliya countyada dariska nala Mandera Garissa Isiolo Marsabit iyo hata ijaar oo lagu aqoonin inta badan abaaraha ay saaru sameeyeen hata in remii waxa arkaysa xoolo kabta kala soo carareen marka waqtigii maamul goboleedka wajir uu la wareegay xilkan ilaa hadda xuduud ma jiray qof ama xoolo u dhamaadeen biilaan meelaha xataa aan ka qodi wayn way jiraan meelaha aan weli ka qodina jirta oo biilaan meelaha iyaga xataa waxa uu sameeyay wax loo yaqaan biidaamin gowrida biyaha lagu dhaamiyay biyo uu geyna maanta aan kula hadlayo 168 deegan oo tuulooyin cusub oo gadaal laga sameeyay intooda badan baan biidhaamin u sameeynaa maamulka wajir wuxuu leeyahay ilaa iyo 19 horta ka dib biyad dagaalka hadda aad sheegaysid ma wuxuu ma waxa sababay yani abaarahan ba'an mise waa arrin joogta aad sameysaan in abaarahan ba'an baa sababay okay maadaama kulaylka u batay in deegaanadii kala oo dariskana la ahaana ay ka yimaadeen shacabkii Kenya waa dal xura isu socodka shacabka waa la ogol yahay ma dhigi kartid idinka waxaad ka imaadeen ismaamul kale naga laabto ma dhigi madam dadka gura walaalna yihiin waxay qasab ku noqonaysaa hadii dhintaan oo aan ugu baan ama xoolo ay meeshii aan ugu baan waxay ku baeen ismaamulka wajir gudis
marka waxay noo qasabtay in biyo dhaamina u sameeyno maadaama xoolaha ay aad u liitaan oo u soo rogeleen inay gaaraan meelaha ceelaha aan ka qodnay oo ay socdaan way tabartooda aad u liidata in qaarkood xataa meelaha ay joogaan biyo lagu geeyo sidoo kale waxaan caws ka iibsanaa beeraleyda countiga qaarkood oo cawskaasi xoolaha liita meelaha ay joogaan aan ugu geyn bishan gudaheeda waxaan ku bixinay cawskaasi lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo shilinka kenyaanka oo aan ka iibsanno beeraleyda oo aan u geyna dadka xoolo dhaqatada ee xoolahooda ay fariisteen ama ay ku adag tahay in ay u raadsadaan caws meelaha ka fog yaxye horta anigu waxaan kasoo qalinjibiyey wajiyaha iskuul 1999 bal waxaad ii sheegtaa ama daawadayaasha aan wajeer waqti dheer ugu dambeysay magaalada dhexdeeda waxaan ku ogaa musqulaha baaldiga ah maxaa isbedelka jira hadda waayo waataad sheegtay biyaha ayaa dhow yani miiska biyaha ayaa dhow musqulahaasi maadaama xogaho inta badan dadka waxaa ku qasbaysay inay musqulaha isticmaalaan horta waxay tabartaba ahayd waagii gumaystaha ingiriiska oo wajeer u ahay fadhi uu ka maamulo gobolka NFD baa la bilaabay in musqulaha baaldiga la sameeyo laakiin ingiriiska wuxuu sameeyey wuxuu u ogolaa keli musqulaha baaldiga inay isticmaalaan ku dhawaad 18 qoys ilaa laga gaaray 1944 marka 1944 wixii ka dambeysay musqulihii marka waxay noqdeen waxaan la xakamayn karin qafalba uu iska samaysto marka taasi aad iyo aad bay dhib ugu eed caafimaadka iyo fayodhowrka bulshada laakiin haddadan maadaama xoogoo isbedel uu jiray dhaqaalan uu jira dadka nidaamyo kala duwana bay samaystaan musqulo ecosan la yirahda baa jira oo deegaanka u fiican oo dadka qaar hay-aday u sameeyeen qaar iyaga ay samaysteen kuwo kaloo septic tank hagaagsadaa jirta oo nairobi xataa laga isticmaalo kuwo kaloo biodigestors qabaanaa jirta laakiin maamulka wajeer isagoo kaashanaya bangiga adduunka wuxuu sanad lacageedkii aan soo dhaafayn uu helay deeq gaaraysa ilaa iyo 150 milyan oo dollar oo uu ku qarash garaynayo nidaamkan sewage systemka magaalada wajeer loogu hagaajin lahaa horey intay dowladda countiga ay maamulka qabanin 2013 waxaa jiray mashruuc ay bilowday wasaaraddii horey la oran jiray wasaaradda deegaanada waqooyiga iyo kuwa kale ee abaaraha ay kusoo noqdaan wasaaraddaasi hadda dowladdan hadda jubilee ma jirto waa la burburiyey laakiin waagaasi waxay ka bilowday wajeer mashruucan sewage-ka lagu sameynayo ee biyaha wasaqda lagu qaado laakiin mashruucii wuxuu noqday mashruuc dhicisoobay oo meel dheer ma gaarin marka in aan kala wareegno maamulka dhexe dowladda dhexe waqti bay nagu qaadatay ilaa iyo haddadan isjijiid baa jira laakiin way nagu soo wareejiyeen mashruuca deeqdan ugu helnay bangiga adduunka yaa rabnaa inaan kala kaashanno laakiin way jirtaa in musqulaha baaldiga ay aad iyo aad maaragtay dhibaato weyn oo soo noqdo xataa daacuun inuu ku faafo magaalada sanadkii naga tegay ay maaragtay nagu qasabtay oo dhaqaalo fara badan iyo maaragtay xataa dhimasho qaar ay naga soo gaartay yaxye arrimaha caafimaadka dadweynaha ku saabsan horta waxaad i taabsiisaa dareenkaaga maadaama dastuurka uu u soo wareejiyey caafimaadka maamul goboleedada miay kula tahay maamulka wajeer maamulka dowladda wajeer in si maaragtay si buuxda ah caafimaadka dadweynaha adeegaas inay si buuxda yacni dowladda si buuxda ah miyay u fulisaa runtii waan ka been sheegayaa haddii aan dhaho boqolkiiba boqol waan fulinay oo baahidii dhanka caafimaadka adeegyada caafimaadka waan buuxinay waan dhamaystirnay waan ka been sheegaa haddii sidaasi dhaha maadaama meesha aan ka hadlayna ay tahay meel degaan dayacsanaa oo gacmasamayn jiraymarkaan leeyahay si buuxdaa waxaan ka wadaa daawooyinka maaragtay cudurada caadiga oo maaragtay sida maleeriyada tibishada inkastoo cudurro fara badana ay haddarteen soo faafeen sida maaragtay caruur yaryar oo kelida fariisteen oo dialysis machine miyay leedahay waxaan ka wadaa fulitaanka aan sheegaayo ma mid ka fiican rugta caafimaadka
markii ay hoos iman jirtay dawladda dhexe aad iyo aad bay ugu fiican tahay oo hadda aan kula hadlayo isbitaalada wajeer ku yaala daawada ma ka go'do macnaha haddii ay daawooyinka ka go'aan cabasho dadka maaragtay meel ay u cawadaan oo ay u qaylistaan baa jirto maadaama xafiiskii gabanaha uu dhow yahay oo nairobi intay imaadaan afi house ay aadaynin oo dadkii wajeer dhexdeeda ay ku cabanayaan annagina waxaan u sameynay bakhaar oon ku kaydina sanad gudihiis wixii daawo loo baahnaan lahaa weliba daawooyinka la kaydin kara oo macnaha muddadaasi ay suuragal tahay in la kaydiyo marka toddobaadkan aan soo dhaafnay hay-adda qaybiso daawooyinkan xarumaha caafimaadka la geysay kemsa la yirahda waan ka helnay daawooyinkaasi oo dhan marka bakhaarka daawooyinka wajeer oo ku yaala xaafadda loo yaqaano makarore wajeer hadda wuu buuxaa waxaan loogu talagalay daawooyinkaasi qaar ilaa lix bilood gaarsiisan baa jira qaar ilaa sanad soo socda meeshay yeeli karaan baa jira si loo geeyay xarumaha caafimaad ee kala duwan ee wajeer waxaa marka waa taas waan ku hubin karaa ma jirto xarun caafimaad oo wajeer ku taalo oo daawada ay ka go'do waxaa kaloo sidoo kale jirto in markii ay badatay baahida adeega caafimaadka gaar ahaan dhanka maamooyinka uurka leh in ay aan sameynay qaliin meel lagu sameeyo theater qaliin lagu sameeyo oo ka baxsan magaalada wajeer marka hore mathalan bute oo wajeer u jirta 250 kilometer in ka badan haddii maamo ku umulaysa oo foolanaysa ilmihii ay ku dhibaatoodaan oo soo bixi karin oo qaliin degdeg u baahan tahay waxay ahayd in meeshaa laga soo saaro gaari ambulance gaariga bukaankuroorka haddii laga soo saaro qof meel 250 kilometer u jirta waddadan aysan laami ahayn wadda baaba ay tahay markuu wajeer imaanayo qofka ama u dhintay ama dhib ka weyn baa gaaray marka sidaa darteed isbitaalka bute oo kale waxaan u sameynay xarun qaliinkaas oo kale lagu sameeyey oo lix bilood aan soo dhaafnay waxay sameeyeen qaliinkii ugu horreeyey oo bute laga sameeyey weligii abadan sidoo kale habaas weyna oo iyadana ka mid ah deegaanada wajeer waxaan ka sameynay xaruntii ugu horreysay qaliin lagu sameeyey marka qaliimahaasi farada badnaa ay hadda kusoo qulquli jiray wajeer oo kale waan joojinay grif aan u sameynay ceeladaas iyo tarbaj hadda ayaa loo dhisaya iyagana waxaa taasi ka sokow maamulka wajeer wuxuu ku daray xarumaha caafimaad ee horeysi usii jiri jiray 39 cusub oo leh meelay maamooyinka umulaan meesha maaragtay loogu talagalay bukaan jiifka iyo meesha loogu talagalay bukaan socodka iyo qeybta caruurta marka intaba waxaan u sameynay in aan ziyaadino ugu yaraan meelaha maaragtay aan kaafin karo aan kaafin karna at least adeegyada uga asaasiga ah iyo daawooyinka ugu asaasiga ah ee basic drugs loo yaqaano oo la rabo xarumaha caafimaad ee bulshada qofka marka u taga inuu ka helo daawooyinkaasi marka dhammaan hadda waa laga helaa taasi marka waxaa noo dheer in maaragtay haddadan maamooyinka ku umula xarumaha caafimaad 118 ay sare u kaceen sanadkii 2013 maamooyinka xarumaha caafimaadka ku umula wajeer waxay ka yaraayeen 117 hadda waxay gaarayaan 133 weli wuu sarreeyaa gaabkaasi uu badan yahay waa 60 iyo dhowr waxyaabaha qasbana oo sababana waxaa ka mid ah in dadkii naftooda ay maaragtay xoogaha remiyi yihiin oo ay ku adag tahay inay aaminaan in qofka uu ku dhali karo isbitaalka ayna u fiican tahay qaarkood maaragtay qaliinka xataa uu dhakhtarka ilmaha ku qalaya hooyooyinka uurka leh waxay u arkaan inuu yahay wax kas loo yeelay ama wax aan fiicnayn oo laga aboon yahay inaysan dhicin horta arintaas aad dareemi karaan inay daruuro keento horta arintaas aad iyo aad bay ugu faaftay soomaali weyn meel aad meeshay joogto wacyigelinta aad samaysaan inaad ka hortagtaan afkaarta noocaas adigoo u ah afhayeen dowladda wajeer bal ka waran wacyigelinta aan sameyn waxaa ka mid ah hooyooyinka loo yaqaana traditional bath attendants kuwa guryaha dadka ku umuliyo umulisayaasha la yirahda afsoomaaliga baa deegaan walba oy joogaan waxaan ku xirnay xarunta caafimaad ee ugu dhow maamo walba oo isbitaalka keenaan lacag baan ku siinaa maamo walba oo isbitaalka ku umashana waxaan siinaa lacag yar saabuun maryo ciyaalka dharkiisa intaa baan siinaa waxyaabahaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ugu dhiirigelinayna shacabka deegaanadaasi miyiga ah in ay badiyaan tirada hooyooyinka ku umula xarumaha caafimaadka taana wax weyn bay naga qabatay boqolkiiba sideed iyo toban marka la eego meel wajeer oo kale waa tiro aad u badan waaye inkastoo weli gaabka uu badan yahay oo 133 haddii aan joogno 167 uu noo dhaban yahay
taasi ka sukow waxa kale oo maaragtay aan wacyi gelin iyo maaragtay dadaal dheeraad ah oo nooga baxay inaan kordhino talaalka caruurta loo sameeyo caruurka xarum caruurta xaruma caafimaad lagu talaalo aad bay ugu yaraayeen jeer oo cudurada ka hortagalay sida cudurka naafada dabeesha waxyaabaha soo dhan jadeecada cuduradaasi dhan talaalka caruurta isbitaalada lagu sameeyo aad bay u yaraayeen marka hore hadda waxaan sare u qaadnay 130 iyagana macnaha waxaan gaarnay 130 caruur ah hore loo talaali jiray taasina waxaan ugu qasabtay wacyigelin fara badan oo sameeyay inkastoo ay aad aan ula kaashanay hay-adda ay ka mid tahay hay-adda UNK caafimaadku qaabilsan WHO iyo kuwo kale oo caalami ah oo aad nooga caawiyeen laakiin raali ahow ma jirtaa rug ka tirsan dowladda wajeer oo dabagasho daawooyinkan isbitaalada la geynaayo waayo su-aasheeda waxay ka soo jeedaa waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo runtii aada iyo aada ka jiro gobolka soomaaliyeed ee waqooyi bari kenya in daawooyinka isbitaalada loogu talagalay dad intay soo xadaan farmashiya la keeno adigii bukaanka ahaa markaa ahaa daawadan farmashigaas iyo farmashigaas ka soo gado rug ma aragtay arrimahaas ilaaliso oo dabagal ku samayso ma ka jira dowladda wajeer runtii way jiraan haya wajeer waxay ka mid tahay meelaha maaragtay dhibaatooyinkaasi ay caqabad ku ahaayeen haddii aan mithaal usoo qaato 2013 markii guluso wareejiyay adeega caafimaad waxaa dhacday shakhsiyaadka qaar ee ka ganacsada daawooyinka oo kliniyada qaba magaalada ku qaba in qaarkood maamulka iyaga isku dhacaan waxyaabihii maamulka ay kula dagaaleenna waxaa ka mid ahayd in arrimahan daawooyinkan lasoo supply gareeyo la keenay talan wajeer oo kale hadda annaga daawooyinka waxaa noo keenay KEMSA ka hor inta maamulka wajeer uusan dhalanin ka horo KEMSA daawada siday rabaan bay u supply garan jireen bay u keeni jireen sanadkii ugu horreeyay oo kale 2013 bisha 11aad bay daawooyinka keeneen daawooyinkii markay laga qaabilayay waxaa dhacday daawooyin expire inay ku jireen waxaa dhacday daawooyinkii loo diray oo inay keenaan ahayn min daawooyin kale xataa inay keeneen boqolkiiba 60 waa lagu celiyey sanadkii isagaa daawooyinka ay keeneen sanadkii ku xigay way improve gareen daawooyinka way wada keeneen haddana daawooyinkii in laga hortaga in la xado ama si xun loo isticmaalo haddana dadaal hor leh in loo galabay noqotay waxaynu u qasabtay in bakheerka kaydka ee daawooyinka lagu kaydiyey wajeer aan ka dhex bixinno isbitaalka wajeer oo hadda deegaankii aan kuu sheegay xaafadda makaroro wajeer ku taalla aan geyno waa meel ka fog isbitaalka waaye meeshii ideed nin incharge oo wax la saaran loo sameeyo kamerooyinka ee ammaanka sugo CCTV-ga loo yaqaanana lagu xira si qof allaala qofkii soo galay meeshaasi qofka ka baxaya loo arko midda kale aan sameynay waxaa weeyaan systemka oo digitalka ee kombyuutarka si uusan u jirin macnaha qab bukaan oo loo dhiibo qardaas oo la yiraahda kac farmishe dibadda ku yaalla ama banaanka magaalada ku yaalla kac daawo ka soo gado qardaas wax lagu qorayo ma jirta isbitaalka bulshada ee wajeer haddii aad tagtid marka ugu horeyso lagu daawangelin diiwaangelinaya diiwaangelinta waxaa lagu sameynaya kombyuutarka markaad ka gudubto dhakhtarka la kulmaysa dhakhtarka wixii qoraale daawo iyo baaritaan uu kuu diraya kombyuutarka ku sameynaa shaybaarka markaad tagtid sida oo kale natiijadii waxaa lagu soo diiwaangelinaa kombyuutarkii marka ma jirto nin warqad ku qori kara isbitaalka wajeer ka socoto oo warqadii aad adeyna la aadeysa dibadda oo daawada kusoo gadanaysa marka laga reebo daawooyinka aan asaasiga ahayn ee inta badan aan lagu keydinin bakharada iyo farmashooyinka dowladda ay maaragtay ay maamulka ka tahay way jiraan daawooyin maaragtay aada qaali u ah oo maaragtay inta badan basic drugna aan ahayn oo dadka bukaanka markiida u baahan karaan marka inta kuwaas aan ka ahayn oo referral ahaan banaanka lagugu diro daawooyinka shaybaarka baaritaanada iyo xataa wixii la talin oo dhanka dhakhtarka ah dhammaan waxa lagu sameeyaa qaabkaasi nidaamka digitalka kombyuutarka si micnaha aan ugu taxadarno inaysan jirin waxyaabahan isdabamarinta ah qof oo intuu kuu diri lahaa shaybaarka dowladda ku dhaha meel kale ka caag ama farmiisiya dowladda kuu diri lahaa banaanka ku diro yaxyo ma jiraan maaragtay mashiimaha dhiigga loogu miiro dadka maaragtay xanuunka ama keliya fariistay ma ka jira wajeer oo loo yaqaano dialysis machine runtii hadda ma jiraan laakiin markii ay dowladda dhexe soo iibisay waxaa jiray mashruuc ay dowladda dhexe
ay kaheed oo ay soo ibisay qalabkan oo idil oo lagu talagalay in isbitaalada countyada lagu wareejiyo wajar way kamid ahayd meelihii inay ogolaaday oo sax ah xataa in lagu soo wareejiyo marka maamulka xakameeya kaydka qaranka ee national treasury loo yaqaan uu ka hor istaagay maamulada gobolada in ay soo iibsadaan qalabkan maadaama uu jiray mashruuc ay dawladda qaranka ama national government ka dawladda dhexe ay already qarash ku bixisay laakiin ilaa iyo haddana waxaa nagu adkaatay in qalabkii iyaga ahaa ay nagu soo wareejisay maamulka dhexe marka iska hor imaadadan baa jira laakiin haddana waxaa ku jeela wajar sheybaar referral ah oo ay dhistay naga caawisay uu naga caawiyay bangiga adduunka sheybaarka isaga ahaa qofkiisa oo kale degdeg daruuri ee qabo ama meel oo maaragtay bank oo lagu kaydiyo dhiigga waxyaabahaas oo dhan waa laga helaa referral oo dhanka diyaaradana waa sameynaa oo qofkiisa camal referral degdega u baahan wajeer garoon caalami baa ku yaala diyaaradan soo saarnaa maadaama ay ka raqiis tahay in ambulance oo wadada ku soconaysa lasoo saaro ambulancta shidaalka isticmaalaya keligiis waa 20,000 diyaaradda wajeer dadka laga soo saarayna waa 5,000 marka annagoo qarashkaasi darteed u yeelayna dadka badi waxaan soo saarnaa diyaarad nairobi baan keennaa dan qofka markuu la geeya haddii la geeya isbitaal dowladda ay leedahay ama ku private ah haddana biilkii baan u istaagnaa oon ka bixinaa si macnaha baahidaasi oo xagga countiga wajeer qofka markuu adeegaasi ka heli waayo oo referaalka u baahan ay macnaha qofkii weli isaga dhibaato gaar waa aysan u noqonin waxaa kaloo sameynaa oo hadda wajeer aan kala anahay dhakhaatiirta loo yaqaana specialistka oo ku takhasusay cuduradan inta badan dadka dhibo sida dialysiskan kelyahan iyo wixii u baahanay dhakhaatiirtaasi dhowr jeer baan soo xayisiinay inaan nafaas shaqo wajeer ka banaan yahay waan weyni maadaama dhakhaatiirtaasi dalka kenya ay ku yaryihiin badankoodan waxay rabaan magaalooyinka waaweyn inay ka howlgalaan maadaama magaalooyinka waaweyn ay ka helayaan macaamiil fara badan marka waxaan sameynaa program special baan sameynaa oo toddobaad walba hal toddobaad bish bil walba inta baan ka wadnaa niman specialist oo gaaraya 20-30 wajeer baan geynaa diyaaradoodan bixinaa chiefkoodan bixinaa then wiigaas ay noo shaqeynayaan adeegooda ay bixinayaan lacagtooda baan siinaa then wixii cases ah oo referral u baahnaan lahaa oo specialist u baahan meeshii ida baan ugu keenaa marka waxaa laga yaabaa wiigaas kali oo medical campka uu jiro in dhakhaatiirtaas specialistka ay arkaan kumanaan qof wiigan hadda socdo maanta beri dhammaanayay waxaa jira dhakhaatiir wajeer habeenkii saaxanayeen laakiin ilaa diif aadayeen subax walba oo medical camp sameynayeen iyo dhadhajabula dhakhaatiirtaasi waxaan meesha u geyn waxay ahayd xataa waxaa jira dadaan wajeerta imaani karin wajeer waa meel weyn wey waxaa laga yaba qofka diif inuu kasoo tago wajeer imaado xataa inuu nooliga awoodin ama uusan helayn baabuur xataa meesha ka keenamarka dhakhaatiirtan aad sheegaysid ha noqdaan kuwa maaragtay khubrada ah ama dhakhaatiir caadi ah waayo waxaad kasoo hadashay maaragtay isbitaalo mise centers oo maaragtay caafimaad fara badan aad kasoo hadashay dhakhaatiirtan tiradooda soomaaliyeed bal ka waran micnaha waxaa ka wadaa soomaali ahaan dhakhaatiirta soomaali ahaan aad bay u yaryihiin laakiin kuwa inta badan wajeer kasoo akhristeen ama reer wajeerka intooda way jiraan oo wajeer way ka shaqeeyaan oo way nala joogaan haddana ugu fiican oo inta badan aad wax noogala qabtayna dhanka caafimaadka adeegyadiisana way ka mid yihiin laakiin dalka aad bay ugu yaryihiin sanadkii ay dhacayeen falalka nasiib darada ee mandarada ee ka dhacay mandera iyo garissa markii jaamacadda garissa la weeraray iyo mandera baska markii la weeraray dhakhaatiirta iyo macalimiinta iyo shaqaalaha kale farsamayaqaanada ee ka yimaadeen deegaanada kale dalka way naga carareen marka taasi ayaa waxay ka mid taxtaa waxyaabaha nagu qasbay in nidaamka aan u shaqogelinayna dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka iyo macalimiinta ay ka duwanaato nidaamyada kale ee shaqaalaha kale aan ku qorno mithaal oo kale haddadan waxaan wajeer ka dhisnay college lagu tababaro dhakhaatiirta baranaysa koorsooyinka caafimaadka dhalinyaradaasi waxaan ugu furnay wajeer collegekaas waxa weeyaan in 30% inta dhiganaysa iskuulkaasi ay noqdaan kuwa wajeer ka yimid si xataa isbitaalka wajeer ugu noqdo isbitaal waxbarasho oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale caafimaadka ay wax ugu bartaan marka xataa qaarkood annaga baa ka bixinaa lacagta waxbarashada fiiska
معلمين سيدو كله وجربان كله جوه هواجني سنة كان حنفلينا إن أي قلن جبيان بقول يصدن بقول إتطلباتني أفر معلمين ودكسيده هو سه وحبر كرا ودم أنتوا ده أنا كبحني لعبت وحبر شذا أنتوا ده بدن كودنا أي يلان دوران إلا أفر سنة شن سنة ويكوس بينين إنه وجرك شقيان وأديك عسياي بلشيد عسيا لخاطر تنالجوك تحت سيدو كله وانسمينا كوي وحبر شذا تخصصه وبهان أو specialist وبهان إنه يسون غضان badan koodu waxaan ka bixinaa lacagta waxbarashada jaamacadaha aadayaan si muddo 4 sano soo socdo ay si toos ah nolosha shaqeeyaan halkani waa RTN dawadayaal waa RTN waxaad nagala socotaan studio geena Nairobi waxa ila jooga يحيى الداهية و أه أقاسمها ورباهنتا دولدا وجير أن يحيى بل روحوغا وحاد إسو كوبتا وحبرشادا مرحلة وحبرشادا وجير إيو سيدا دولدا دا أما دولدا أدافينك أتاي سيدي وحبرشادا أماموشو هانو قدو دوكسيغا هوسي ميسيكم دوكسيغا ده سيدا دوكتايبا waxbarashada ama tacliintu waxay ka mid tahay waxyaabaha adeegyada ee la hartay maamulka dawladda dhexe dawladda dhexe ilaa haddan waxa hoos yimaada adeega waxbarashada dugsiyada maaragtay kulliyada iyo jaamacadaha waxa sidoo kale la hartay adeega waxbarashada dugsiyada sare waxa sidoo kale la hartay waxbarashada dugsiyada hoose marka maamulka countyga wuxuu ku soo haray waxbarashada aasaasiga ana ciyaalka marka ay yar yihiin inta aysan u gudbin dugsiga hoose waa loo yaqaan ECD early childhood education marka maamulka anaga waxa hoos yimaada waxbarashadaasi oo kani waxbarashadaasna hada maamulka wajeer waxay ka mid tahay meelaha maalintii aad xoog u saaray midalan aniga oo kale marka aan dugsi aaday ama hata adigaba dadkii deegaanada gobolku qaybari ku sulkoray intooda badan waxbarashadu waxay ka bilaaban jirtay klaaska koowaad fasalka koowaad waxay ugu bilaabanaysay muusan jirin cid maaragtay u istaageysa waxbarashada aasaasiga minaha klaaska lagu diyaariyo caruurta baby class loo yaqaan kan kale pre unit kale nursery waxyaabahaas dhabaan ma jiri jirin marka haddana waxaan ugu qasabtay in iskuulada iyaga aan sameyno inkastoo culays hor leh uu noo soo siyaaday caruurtan guryada lagu hayn jiray ilaa ay 7 sano 8 sano ka gaarayaan oo klaaska koowaad fasal koowaad laga geeyay marka caruurtan oo 3 jirka 4 jirka markii iskuulka loo sameeyay annagana qiyaastii aan filayni ma qiyaas 3 jibaar 4 jibaar ba iskuulada qaar imaadeen midal aan ku soo qaatay iskuulo xajir IC primary leedan wajir ciyaalka dhiganaya fasalka koobaad ilaa fasalka 8aad waxay gaarayaan ilaa iyo 680 ciyaalka dhiganaya dugsiga aasaasigana waxay gaarayaan 700 dhaw kuwan ba ka badan xataa ku dhiganaya fasalka koobaad ilaa fasalka 8aad marka annaga tii kuma ekaanin oo ma dhihin tacliinta iyo waxbarashada dugsiyada hoose dugsiyada sare iyo kulliyada iyo jaamacadaha waxaa xilkeedu u yahay dawladda dhexe oo hadda waxyaabaha aan sameeyay waxa ka mid ah labadaas college ee lagu waxbarayo shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta dugsiyada hoose dadaal weyn baan gelinay waxa sidoo kale aan sameeyay in aan dhalinyarada reer wajeer aan ku dhiirigelino in ay qaataan koorsooyinka macallinimada badankoodu way diidaan oo way ka fogaadaan marka waxaan inta badan aan u sameeyay wacyigelin ah in hadii dhalinyarada wajeer oo ka qalinjibiyay dugsiyada sare ay aadaan koorsooyinka waxbarashada si jaamacadaha hata dibadda ku yaal ama dalka gudihiisa ku yaal inaan ka bixino lacagta waxbarashada marka hadda waxaan noo soo laabanay sanadkan kali ku dhawaad 20 macallimiin dugsiyada sare ku dhawaad 200 macallimiin dugsiyada hoose sidoo kale waxaan sameeyay macallimiin baan u qornay anaga nafteena dugsiyada aasaasiga ECD loo yaqaan early childhood education ku waxaan u qornay macallimiin ku dhow 700 macallimiintaasi markii aan gaabis u galay dhanka macallimiinta waxbarashada dugsiyada hoose qaarkood tababar dheeri aan u sameeyay si ay wax u bari karaan at least klaasyada fasalada hoose ee dugsiyada hoose kuwa loo yaqaan lower classes 1-3 marka intaasi waxay naga ahayd dadaalada ah iyasan isdhimin waxbarashada wajeer laakiin hase yeeshee xogaho dhanka imtixaanaadka qaran weli wajeer waxay ka mid tahay deegaanada natiijooyinka hoose inta badan keenaan laakiin gobolka waqooyi bari maadaama aan ka wada simanahay
waxaan ku jirnaa shanta ugu hooseysa kuwa ugu koreeya baan nahay macnaha afar iyo shan kala sanadoodba naga hooseysa oo deegaanada dariska laakiin taa nafteeda wax oo aan ku faani karna maho weli waa aad bay u hooseysa laakiin labadii sano lasoo dhaafay waxaad moodaa in sanad walba aan darajadu kor u kacayn haddii aan sidaa ku wadno dadaaladan aan wadno waxaan filaynaa in tacliinta wajeer ay sare u kici doonto yaxya su-aasha ugu dambeysa aan kusoo jeedinaya waxay tahay waxaa foodan ugu soo hayaa sanad doorasheed doorasho ay ka dhici doonto waddankan doorasho guud ah inkastuu madaxweynaha waddankan aada iyo aada buu u ammaanay maamulka dowladda wajeer president Uhuru Kenyatta markuu wajeer aaday markii loo barbar dhigo Mandera iyo Garissa yacni horumarka aada gaadheen bal marxaladda siyaasadeed iyo inuu barasaabka soo noqon doono iyo in kale bal si kooban waayo su-aasheeda waxaa weeyaan horta dhowr meelood bay kasoo jeedaa waxay kasoo jeedaa musuq maasuq horta wuu iska jiraa wuxuu ahaadoba waxaa laga yaabaa inaad adigoo barasaab ah aada iska daadhicisid war ninkan cabdi axmed dee lander buu ka dhashay qandaraaskan haddaan siin waayo waxaa laga yaabaa ama u badi inaan weyn doono maaragtay codka reerkiisa bal si kooban arintaas ila falanqeeya intaanu siyaasadda galin aan qabsada kelimadaada ugu dambeysay oo aheyd in macnaha qandaraaska waxyaaba pressure kale ku qasbayo ama maamul ahaan inay jiraan oo sida oo kale qabiilada iyo qofka reerku kasoo jeedo runtii markii wax isdabamaraan waddanka Kenya qofka la qabsanaya baarlamaanka dhexe ay u yeerayaan ama sanadka u yeeraya oo su-aalaha ka jawaabay lacagtan sidee ku luntay intay aaday mashruucan maxaa lacagta loogu badiyey kan maxaa uu isu dhimay inka la weydiinaya waa barasaabka marka hadduu xataa la dooran waaya oo uu soo geli waayo kursigii waxaa maaragtay u yaalaysa weli su-aashii ninkan cabdi waa nin laandheere waxaad ku siisay si masuq maasuqa si isdabamarina baad mashruucan ku samaysay marka su-aalihii cabdi kama jawaabay isaga baa ka jawaabay haddana haddii lagu soo doorto xataa oo xafiis kusoo nolaabatid weli way ku daba joogayaan xisaabihii iyo su-aalihii in lagu maxkamadeeyo oo dacwo lagugu soo ogan bay u badan tahay marka horta taa waa taa oo way adag tahay wajeer in micnaha qof lagu siiyo mashruuc qabiilka uu kasoo jeedo ama xataa afwan ama xataa maaragtay qofkaasaytu micnaha siduu wax u qaban karo wajeer inta badan mashaariicda waxa lagu bixinaya waxa weeyaan micnaha qofka shirkadda uu leeyahay shirkadiisa may qaban kartaa mashruuca ma kasoo bixi kartaa mithaal kale aan kusoo qaadanaa wajeer wadada laamiga ah waxaa dhisay nimin qandaraas leeyahay oo reer wajeer ah way jirtay markii ugu horreysay in maamulka annaga lagu eedeeyey in macnaha uu lacag wax isdabamarin rabo ama mashruucan uu ka dhigi rabo mashruuc aan waxba fiican laga qabanayn macnaha daciif sakiira waa nagula eedeeyey marka la arkay inaan siinay qandaraasley dadka deegaanka laakiin inta badan waxyaabaan eegeyn waxay ahayd waa mashruuc ugu weynaa dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinayn haddii dhaqaalaha iyo mashruuca aad siin lahayd shirkada dibadda ka timido mathalan china oo kale haddii mid local aad siisid laakiin aad la xisaabtantid wadada standardka loo dhisay iyo qaabka loo dhisay iyo engineerski iyo wixii maarayntoodii aad xakamaysid adigu unbay kugu xiran tahay hadduu chinisa u dhiibtid haddii maraykana u dhiibtid haddii kenyan kale u dhiibtid iyo haddii soomaaliya wajeer u dhiibtidba aan u gudbo dhanka siyaasadda 2017 kolley 2013 saad ula socotid wajeer xoogaha way ka yaraa siyaasad dooneed deegaanada kale soomaalida wajeer waxaa jiray waxa loo yaqaana lineups macnaha qof qoys ka yimid oo gabana u tartamaya ku kale qoys kale oo ka duwan ka yimid oo senata u taagan governor ku-xigeenkiisu maaragtay qoys kale ka yimid marka nidaamkaasa inta badan u tartanka yani waa nooc min al-isbahaysi oo micnaha dad oo lineupka oo dhinac oo kasoo jeeda qabaailka wada degan deegaanka in qayb kaleo iyagana isla wada qabaailkaasi marka labada unbaa tartamaysa laakiin ma jirta qabiilko keligiiso wax badsanayo oo maaragtay laba qabiilo iska soo horjeedo siyaasadda isku haysa wajeer ma jirayso haddana insha allahu tacaala 2017 sidaa inay jiri doonto ilamo barasaabka hadda maamulka wajeer madaxda ka ah mudan axmed cabdullaahi waxyaabaha maaragtay aad sheegtay adigaba madaxweynaha dalka xataa ra-iisul wasaarihii hore dalka siyaasiyiinta kale qaran markay wajeer tagaan xataa senatarada iyo xildhibaanada kale
kormeerka u tagay wajeer markii wajeer tagaan inta badan amaan bay ka bixiyaan waxaana in wax la qabtay oo wax muuqdaan way sheegan markii wajeerna adeegyadaasi la bixiyay oo hadii wada tahay wadada maartay nin walba isticmaalaya nin aad ka celin karto ma jirtaa nin aad aad maartay la jeclaan karto inuu isticmaalo wadada ma jirtaa hadii isbitaal aad hagaajisid nin walba xanuunsan karo oo xanuunka maartay ma nahay ninkana qabil fulan ninkana qabil hebele isbitaalka markii la wada tagana adeegii dadka dhan waa u wada siman yihiin marka reer wajeerna maaragtay kulley wixii isbedel oo wajeer ka jira ayaguna baa ka og dadka kale marka iyagoo waxyaabihii kaashanaya annagana maaragtay mararka qaar xoogaha waxaan isku sameynaa maaragtay tafatir oo dabagal baan ku sameynaa oo dadka sida ay fikradda inaga qabaan iyo waxaa la yidhaahdaa client satisfactory macnaha heerka aan gaarsiinay in aan qancinno reer wajeer adeegahan adeegyadaan ku bixinayna mararka qaar qiimeyn baan ku sameynaa oo haddana waxaan isleenahay waan ku qanacsannahay natiijada inta ay marayso markii boqolkiiba boqol la yidhahda marka ma dhihi karno oo cid allaale ciddii barasaabka hadda la tartami doonto waa guuldaraysanaysaa laakiin waxaan leenahay isagii hadda maadaama uu lahaa waqti iyo fursad uu kula dhexgalo shacabkii oo u maamulo hantidoodiina uu maamulo way aamini karaan oo macnaha waxaa jira xad ay go-aan isaga kaga gaari karaan oo dhihi karaan ninkan intaanu sano oo maamulka hay intaanu noo qabtay marka haddii nin cusuboo intii o kale in lagu cabira uusan jirin xoogaho isaga waxaad u moodaa inuu xoogaho fursada yara dheeri wax advantage kula yaqaan haysan yaxye aadan aad iyo aad raali ah yaxye daahi aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa agaasimaha warbaahinta dowladda gobolka wajeer halkani waa RTN aniguna waa cabdi axmed la soco RTN